allahu naxariistee waxaa shalay magaalada burco ku geeriyooday ee abwaan ibraahim ismaaciil sugulle oo ku magac dheera sooraan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaaladaas. Geeridaasi waxa ay taabatay dhammaan bulshada soomaaliyeed, gaar ahaan intii ku xirnayd oo ku taxnayd ama jeclayd riwaayadaha uu ka qayb ahaa sooraan ama uu jilaaga ka ahaa. Haddaba v o a laanteeda afka soomaaliga ah waxa ay waraysigan kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkii jilaa abwaan qosliya ibraahim ismaaciil sugulle ka qaaday saaxiibkiis la jili jiray riwaayadaha ahaa rafiiqiisii nolosha waqti badan oo dheerna ay ku soo wada qaateen samayntii riwaayadaha iyo si guud noloshoodiiba. Jilaa ciise cabdi ismaaciil oo isaguna ku magac dheer jawaan. Abwaan sooraan ismaaciil sugulle ayaa ahaa hal abuur abwaan iyo jilaa weyn oo aad caan uga ah dhulka soomaalida, islamarkaana bulshada soomaalidu ay aad u xiisaysa ama u jeceshahay. Marxuumka ayaa soo gudbin jiray halabuurna ku ahaa xirfad gaarana ilaahay u siiyey iyo hibo inuu curiyo, soo gudbiyo, islamarkaana jilo. allahu naxariistee taariikhda abwaan marxuum sooraan ismaaciil sugulle ayaan wax ka weydiiyey saaxiibkii jilaa abwaan ciise cabdi ismaaciil oo loo yaqaana jawaan, waxaana ugu horrayn uu ka warramayaa allahu naxariistee shakhsiyaddii marxuum sooraan. wallaahi walaalkay sooraan ismaaciil sugulle abwaan deergarad nin wanaagsan, saaxiib alcibaadaha, dadka masaakiinta iyo dadka danyarta u naxariista. wallaahi walaal wuxuu ahaa nin qabigiisuba dadka u nugul oo qalbi furan oo mar walba faraxsan oo mar walba jecel wax waliba inay hagaagaan dadka muranka iyo xamaasadda iyo xaasidnimada iyo xadkaxarinta iyo waxaa necebna u ahaa iyo xasaradda. waa tahay wuxuu ahaa nin xaruuri aho markasta markuu wax u garan waayo arka ora war naga mari naga mari meeshan balaaya ka taagan inaga mari naga mari, nin dadka jecel inuu wacyigeliyo wixii xumaan wada uu ku dhahdo waar isteji adeer waxba kaama maqle waa iska heli doontaa ee samir buu ahaa nin had iyo jeer si fudud waxyaabaha qaar culintiisa ilaahay hiba u siiyey baa dad badan u dareemayeen. taa ka waran wuxuu ahaa ninka qura ee maanta dadka soomaalida ee nool ugu farshaxansan, waayo hal minid buu wejigiisa wuxuu ka dhigayaa wax hiba wuxuu lahaa inuu laba minid oo isku xiga hadda waa laba ilbiriqs uu marna wejigiisa farxad ka muujiyo marna qosol farxad ka muujiyo qosol marna uu mushkulad iyo naxdin iyo cadho ka muujiyo. qof kaloo soomaaliyeed oo sidaa samayn karaa ma jiro. xagga faamili ahaan muxuu caruur ka tegey? wuxuu ka tegey walaalkay oo imankii laba xaas buu qabay, saddex caruura ayuu ka tegay oo isagu dhalay laba inan iyo inan iyo qofay sii dhaleen oo afartaa qof uu wiifka kaga tegay marxuum. allah u naxariist. da'diisa maxaad ku qiyaasi lahayd sooraaneen jawaanow? da'diisa wuxuu dhashay 1950 sano jiray. halkuu ku dhashay? wuxuu ku dhashay magaalada burco meel bariga kaga beegan oo magaalo la yidhaahdo kirir miyiga u dhow buu ku dhashay. allah u naxariisto. walaal adigana samirihiin baa ku leeyahay dhammaanba waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda soomaaliyeed abwaanka weyn ee abwaanka qaranka ee waaye aragga ee soo jireenka ee dheergaradka in dhammaantood geerida naxdin talee ku timi ay samiriyey baa ilaahay ka siiyey isagana janifarduuse uu ka waraabiyo dhammaantoodna ay usoo duceeyaan ilaahay u naxariisto. aamiin aamiin. allah u naxariisto inagana samiriye man allah inaga siiyo. aad baad u mahadsan tahay jawaan walaal, aad baa mahadsan. allah u naxariistee sooraan ismaaciil sugulle ayaa ifka kaga tegay laba xaas iyo saddex caruura. khadar maxamed cakule v o a. sooraan ismaaciil sugulle waxa uu ahaa jilaa cabqari hibo u dhalasho ah u leh jiliinka iyo matalaadda riwaayadaha iyo sheekooyinka gaagaaban. sooraan iyo jawaan oo wakhtiyadii dambe badanka jaal ku ahaa matalista riwaayadaha ka hadlaya waaqaca ay bulshadu ku sugan tahay iyo arrimo u baahan in bulshada lagu baraarujiyo ama laga wacyigeliyo oo leh kuwo togan iyo kuwo taban labadaba, waxa uu hormuud u ahaa isaga iyo kooxdiisu in ay dib u bakhti afuufaan masrixii dumay ee soomaalida, masrixii la dumay dowladnimadii iyo qaranjabkii haleelay bulshada soomaalida. qaab ashqaraar leh oo aan laga xiiso goynayn ayuu u mateli jiray door kasta oo uu ku leeyahay riwaayadda uu ku jiro, luuqad jireed oo laga akhrisan karo dareenka dhabta ah ee ku laran doorka uu soo bandhigayo ayaa bili jirtay jilistiisa jaadgooniga ah, luuqad jireed oo la odhan karo xitaa qofka maqalka naafada ka ah ayaa fahmi kara, ayaa uu hibo u lahaa sooraan.
inta badan dadku waxa ay barteen Sooraan xilligi uu soo saaray riwaayadii dhuxusha iyo riwaayadii jinka markaas oo aad u dadka uga qosliyay ilaa haddana aan wax isbedelay ku iman xiisaha loo hayo riwaayadaas waxa aan ka xasuustaa oraahda ah de taliye waa taasi wax ka qabo iyo wallahi taliye narmi weydi riwaayadaas oo xambaarsan fahamka shaacsanaha ee ah xamaaratada qaar baa lagu lamaan yahay oo jiman isku shabahan iyo in asalkaba qaar xamaaratada kamid ah ay hindul hoose oo qaabkan isu soo bedelay waxa kale oo ku jiray fahamka ah in duulkaas dahsoon deegaankoodu yahay meelaha ku daafada ah iyo baqdinta ay dadku ka qabaan duulkaas in ay ka haystaan oo aynadooda qofku uu noqdo ama ay naanaabaan oo uu qofku noqdo mid sawaaban oo duqmooba aragtidaas soo bandhigisteeda oo la oran karo qaabkii ay u jirtay oo qura ayaa ay u soo bandhigan laakiin waxa ka dhinayd qaybtii kaabilahayd oo ah in baqaha gaamuray ee bulshada la baqajabiyo in duul hoose oo leh awoodaha ah naanaabida qof durreynta qofka iyo aaminaada in xayawaanka iyo xamaaratada qaarkood la isku shabaho la duro waase loo garaabi karaa oo nin habari dhashay hal maseegi waayo riwaayadaha kale ee cajiibka ay matalan kooxdii u sooraan odayga uu ahaa waxaa ka mid ah riwaayadda ka hadlaysa curaafaysiga fooxiska iyo faalinta oo ay u matalan si ashqaraar leh riwaayaddaas oo ay ku soo bandhigeen huuhaada ay faaliyayaashu dadka ku harowsadaan odhahda aan ka xasuusto iyana waxa ay ahayd waar dadkii goormaa sidan laga dhigay inta uu ka yaabay laba nin oo ah dadka cilinka ah oo ka furay albaabka guri sixiroole waxa ay soo bandhigeen in guryaha faalka iyo fuuxinta loo furtay yihiin kuwa dadka lagu furto ama lagu dhaco hantidooda oo wax aan dhaafsiisanayn fuuxa dabka lagu ridayo iyo matalista uu iska dhigayo faaliyuhu ama faalisadu ama fuuxisada iyo faaliyuhu in quruumo dadka ka dahsoon ku soo degayaan aan lagu hayn riwaayado badan oo xidhiir la leh arrimaha siyaasadda ayay mateleen oo ay ka mid yihiin riwaayadda ka hadlaysa isbeddelka ku dhacay doorka lamaanaha isqaba ee soomaalida iyo haddii doorku isbedelo in waxyaabo badani isla bedeli karaan waa riwaayadda ay ku jirtay odhaahda caanka ah ee jawaan odhanayo islaantayda mooye sanadkan maanta cid kale waxba kama dhegaysto odhaahdan oo dhowr nooc loo fasiri karo tusaale ahaan in islaantaadu kaa xog ogaalsanaan karto kaa aqoon badnaan karto kaa hanti badnaan karto iyo in qofku aqbalay in dumarku door la dhegaysan karo ay ku leeyihiin arrimaha bulshada si togan ayay u soo bandhigayaan in lamaanaha hadba kan shaqeeya buuxin karo oo kaabi karo doorka kale iyada oo aan lagu tacadiyayn lamaanaha kale iyo in gabadhu ay shaqaysan karto oo ninkeeda iyo qoyskeeda ay kafaalo qaadi karto iyaga oo isjecel oo ay been la buunbuuniyey tahay in haweenku ku kibraan ragga haddii ay gacan sarraynta dhaqaale helaan arrinkuna uu yahay wax ku xidhan hadba labada qof ee lamaanaha ah oo aan lagu wadareyn karin dhammaan lamaanayaasha kale waxa kale oo ay riwaayaddu xambaarsan tahay inaan cidna looga qiyaas qaadan oo aanay khasab ku ahayn in lamaanahaaga aad ka doonto waxa aad ku soo aragtay lamaano kale waayo lamaano kasta duruuftooda iyo waayahooda waa inay si iskooda u maareeyaan isku deeshadu khilaaf iyo burbur qoys bay horseedi kartaa ee nolosha hadba sida loo jabo ha loo maareeyo bulshadu riwaayaddaas waxa ay u fasirteen tuhun jiray wakhtigaas oo ahaa in marwadii madaxweynihii xilligaas jiray taladii dalka ay ku soo durugtay oo aan odayga waxba faraha ugu jirin waa gartood oo waa sunnaha suugaanta in qof kasta iyo bulshadu ku fasirtaan waxa ay yaqaanaan ama ay kaalin ku buuxsadaan war orod orod bal markaad warkayda soo xaqiijisato igu soo noqo ilaasho dhe waxaa ilaasho ilaahay waxaan ugu dhaho waynaad ero haa dee waa lagaa dul guuri waa lagaa dul guuri xawaaladaada ilaasho way kaa qaadanayaane oo naaji waa xawaalad mid waa xawaalad iyada lagu soo xawileed ka xawilanaysa ninkuna waa ka xawishay waa xawishay iyo laga xawishay way badnaayeen riwaayadaha Sooraan matalay oo qoraal laguma soo koobi karo ee aan isdultaago middii ugu dambaysay oo ah mid macno badan ii samaysay oo muujinaysa hal abuurka jaadgooniga ah ee Sooraan iyo kooxdiisu inuu meel kasta gacan geliye waa riwaayadda laga dheehan karo insaaniyadda Sooraan iyo kooxda la jiraysa riwaayad wacyigelin ah oo ka hadlaysa in aan mayeedhaanka lagu tacadiyin ama lagu xadgudbin waa riwaayadda bisadda uu jawaan burka ku dhufanayo ama dhagaxa ee marka dambe lagu sallidayo ninka jawaan iyo Sooraanba tay taagan jabinaya ahayaan aniga isku dildi aniga xaroos
in meeraanka loo naxariisto oo aan la dilin bay qaab farshaxan ah u soo bandhigayaan iyo in hadii aad dulmido in aan lagu dulmin doono ama lagu dulmin karo waa suuragal in aanay kugu dhicin sidii iyaga ku dhacday oo kale hadii aad meeraan wax yeesho laakiin waxa ay muujiyeen si dadka wax loo tuso oo inta aan garashada badan lahaynna baqdin loogu abuuro riwaayada kale ee cajiibka ah waa ta isku xiraysa jahliga gaajada iyo balaayada iyo sida uu cilmigu daawo ugu yahay iyo in cunfi kasta isku dhac kasta dirir kasta ay waalid ugu yihiin saddexdaas iyo inay mudan tahay in xeryahaas dadka laga xoreeyo oo aanay qaayibin si looga saaro dhitada riiqda dheer ee ay ku sababaan sooraan riwaayado intaas ka badan buu leeyahay oo mudan mid kasta in gaar loo dul istaago oo la furfuro aragtiyaha ay xambaarsan yihiin sooraan maanta ayuu baxay ma dhiman ee waa uu dhuuntay dhaxal aan duugoobin buudna inooga tegay ruuxdiisu nabad ha ku lado ugu dambayn qoraalkan waxaa bartiisa ku faafiyey dr yuusuf adeerhede wax ma yiminaysa waadli kale waa baxayniyo waadli kale waa baxayniyo waxba waa la yiminay nagala taga laxnimada laxda naga yiibi ee lax baanan wadan ilaahay ma garanaysa wuxuu waa maxay leedahay wuxuu iyaduna wuxuu waa maxay leedahay wuxuu iyaduna soota ku eegaysaad arkayso miyaad ilaahay ka eegayso lax baa naga eegaysa mari baa naga eegaysa magaalada baas waa maxay waalani adeer wax la yiminaysa lamaayo anugu inaadeer maxay mariba laxbaa saa ucida adeer waa iska wada macaa laasa xool waa iska wada macaa ama wax maybin warmaayo lax waroo nagata war nagata wardo waroo nagata waar yaalihe warmala islaantii mashquul bay ahayd markiiye bal ma ku celiya ma yidhaha naaba wa maxaad igu tiri haa haa aan ku celiyo Snoop Dogg!